التفاح يو إفراح إفراح نويا وجبتها استاذ see you next time in لحن كيد وداود نوح اسكلام صاحب انه غرغر ليرا ها اريدا ورن مدشها ميوزيك وعبد ابي sidoo kale een heestan waxa ku jirtay heesiyan dhawn soo diyaarnay waata waxaanu ku aba waxaanu ku diyaarnay oo ahayn team isku xidhan abwaano la xamistayaal sa iyo musishano isku jira waxaan heesti ka maqayn cabdi habib ha nin leeyahay oo een nasir xashi ha oo aan islaamayo een runahanti bulshada ma fasaxdona haye sidde een kifaax ka soo bogasho aan daawadayaal dib ayaan isugu soo laaban doonaa inagoo gabagabadii barnaamijka ku sii saxnay.
Ah,